kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu xiisadda siyaasadeed ee isu rogtay ama yeelatay wejiga colaadeed ee ka taagan magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya ayaa waxa ay noqotay mid si weyn ay indhaha ugu wada hayaan qaybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed gaar ahaan bulshada waxgalka ah amaba siyaasiyiinta aqoonyahanka iyo cid kaste oo saameyn ku leh arrimaha siyaasadda dalka soomaaliya amaba wax uun ka bedeli karta haddaba qaar ka mid ah bulshada soomaaliyeed hormuudkeeda oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka ah ee dalka soomaaliya madaxweyneyaal maamul goboleed iyo weliba siyaasiyiin iyo musharaxiin ayaa waxa ay u istaageen bal sidii loo dhexdhexaadin lahaa amaba loo dejin lahaa ugu yaraan xiisadda ka taagan magaalada muqdisho loona dhexdhexaadin lahaa hoggaaminta iyagu haatan ku loolamaya siyaasadda dalka soomaaliya gaar ahaan maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta soomaaliya inkasta oo ilaa iyo haatan ay hawshu bilow tahay haddana waxaa soo baxaya warar iyo weliba natiijooyin aan wanaagsanayn oo ka soo baxaya iskudayadii ugu horreeyey oo ilaa iyo saddex wejiya oo gebi ahaantoodaba natiijo la-aan ku dhammaaday xubno ka tirsan golaha xukuumadda uu hoggaamiyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka soomaaliya oo uu hoggaaminayo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane mahdi maxamed guuleed khadar ayaa waxa ay bilaabeen maanta gelinkii hore in ay u istaagaan sidii xiisadda loo dejin lahaa oo bal iyagu ka dowlad ama ka xukuumad ahaan ay u dhammaysan lahaayeen khilaafka dhexdooda ka ogsaday ee u dhexeeya madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday maxamed farmaajo iyo maxamed rooble oo ah isaguna madaxa xukuumadda xilgaarsiinta soomaaliya sida xogtaannu ku helayno ila wareedda lagu kalsoon yahay oo weliba ka agdhow dhinacyada villa soomaaliya ay noo xaqiijiyeen maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday waxa uu aqbalay soo jeedinta xubno ama horin wasiire ah oo ka dalbaday in arrinta la dejiyo isaga iyo ra-iisul wasaarahana dib ay isugu soo noqdaan wada hadlaan xiisadana hoos loo dhigo wixii laysku mari waayeyna lagu dhammeeyo wada hadal iyo wada xaajood ee xilligan aan qori caaraddii la cuskanin farmaajo waa uu aqbalay soo jeedintaasi waxaana ka dhex odayeynayay oo xubnahaasi hoggaaminaya waa ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha soomaaliya mahdi maxamed guuleed khadar kadib aqbalaadda uu aqbalay maxamed cabdullaahi farmaajo dalabkaasi ay dalbadeen xubnaha ka tirsan golaha wasiirada waxa ay u guureen amaba u ruqaansadeen dhinaca ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble waa ay kulmeen gelinkii hore ee maanta weliba muddo ayaa uu qaatay kulankoodu wixii ay sheegi lahaayeen oo dhan bay sheegeen waxa ay u sheegeen in farmaajo aqbalay wixii ay soo jeediyeen ee ahaa in hawsha lagu dhammeeyo wada xaajood miiska hoostiisa ah ama si kale haddii aan u dhigo wada xaajood xukuumadda dhexdeeda ah oo bannaanka aysan maaragtaayto ka imaanin ergo iyo dad dhexdhexaadiya balse maxamed xuseen rooble oo sidaa xogtaannu ku helayna aaminsan xubnaha golaha wasiirada ee u istaagay dhexdhexaadinta in ay qayb ka ahaayeen amaba ay garabka maxamed cabdullaahi farmaajo yihiin ayaa waxa uu weydiiyey su-aalo waxa uu weydiiyey su-aalo ay ka mid yihiin markii afgembigu dhacayay maya wuxuu ku bilaabay markii uu aflagaadada madaxweynuhu samaynayay waad joogteen maxaad uga odayeen weydeen
oo aad wax uga qaban weydeen? Waa su'aashi koobaad. Tan labaad, markii uu madaxweynuhu soo saarayay wareegtada labaad ee uu ku sheegay in uu shaqadii kaga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble oo welibana ay ahayd ama la socotay wareegtadaasi shaqa joojinta aflagaado kale oo ah inuu yahay tuug ama musuq maasuqiiste, iyadana maxaad wax uga qaban weydeen? Saddex, markii ciidanku ay la wareegayeen ama ay la wareegeen xarunta golaha wasiirada ama xafiiska ra-iisul wasaaraha, xarunta xafiiska ra-iisul wasaaraha, maxaad iyada wax uga qaban weydeen? Saddexdaasi su'aalood ayaa sida xogtaanu ku helnay u weydiiyey Maxamed Xuseen Rooble, xubnihii golaha wasiirada ee iyagu ka dalbaday in hawsha la dejiyo. Haddaba su'aalahaasi jawaab waafiya kama ayna bixinin, oo waxa ay sheegeen amaba ku doodeen in arrintu ay ahayd mid ayna markaas iyada ah iyagu wax tala ah kulahayn ama aan wax laga weydiinin, ee ay ahayd mid dadkii ay ka soo baxday gaar u ahayd iyaguna khusaysay, laakiin hadda ay hawshu faraha ka baxday. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida xogta aanu ku helay, hadalka ma aanu sii badinin, hadalka kuma uuna noqnoqonin. Markii ay dhammaysteen su'aalahaasi jawaabihii ay ka bixiyeen, waxa uu u sheegay wasiir waliba in uu qabsado shaqada uu leeyahay ee uusan faragelinin amaba uusan wax aan shaqadiisa iyo danihiisa ahayn aanu ku mashquulin. Waxaan idinka digayaa, ayuu yidhi, in aad ku mashquushaan howlo aan idinka idin oolin, ee mid walowba wasaaradda aad mas-uulka ka tahay shaqadeedu sidii ay u socon lahayd ay u noqon lahayd mid halkeedii ka socota waa inaad ku dadaasho. Isku daygaasi waa u fashilmay, oo gebi ahaanba waa lagu kala tegay, waa duhurnimadii maanta marka lagu kala tegayo wixii ka dambeeyey ama qiyaastii 8 saac ee galabnimo. Haddaba marka laga yimaado isku daygaasi, waxaa jira dadaallo kale oo iyaguna wejiyo badan leh oo meelo badan ka socda, oo ay wadaan aqoonyahano, siyaasiyiin, indheergarad, madaxweyneyaal, iyo weliba cid kasta oo iyadu isle wax unbaad ka bedeli kartaa xaaladda iyo xiisadda taagan. Haddii aan soo qaadano, waxaa magaalada Muqdisho yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo mas-uuliyiin la socday. Waxaa sida xogta aanu ku helay uu inta badan qorshihiisu yahay ka qaybgalka shirkii uu ku dhawaaqay ama ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ahmiyadda socdaalkiisu waa midda, laakiin kama madhna kulamo iyo weliba shirar iyo dadaallo uu ku doonayo in uu kaga qayb qaato xal u helidda xiisadda colaadeed ee ka aroosan magaalada Muqdisho. Okay, waynu kaadsanaynaa bal hadda midda Cali Guudlaawe ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariya Qoorqoor ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu ku jiraa xusul duub iyo weliba dadaal ballaadhan oo uu doonayo in uu kaga qayb qaato kaalinta kaga aadana uu ka qaato dejinta xiisadda iyo xasaradda ka aroosan magaalada Muqdisho. Waxa uu isku dayay in uu la kulmo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, gaashaanka ayuu u daruuray, oo waxa uu yidhi, maya, aniga ma aha qofka aad malahayga doonayso in aad arrin kala hadasho, marka wixii kale ee gaara aan isugu imaano, balse maxaan ku idhaahdaayto waxa hadda socda waxba kama weydiinayo. Arrintaasi yacni sida ilaaha aanu helay warkani ka helay ay noo sheegeen, waxa uu tuhmayaa amaba uu dareensan yahay Maxamed Xuseen Rooble dadaallo hore oo uu ka qayb qaatay ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye, oo sidii heshiisku ahaa aan u fulin, mar walbana maxaanku idhaahdaayto ay wax ka soo noqonayeen, marka ay wax ka soo noqdaanna
إن اللوجد بيو أحمد عبد الكريم يحبني اللص عدي هوشة عبشان الرئيس الوزراء أي قادو أنا وحبك قبلين المركا يعني وها وكنت المامي إن أنا وحبك قبل كرين قاب كسته أو السجو إن وقع قبله وحي خلاف أي مادة إن أنا هدا وحبك قبل كرين سيد ردد ودني هي سكو هذا إن الدولة الصومالية هي مملكة جل مدقنا وكلا جرتو أحمد عبد الكريم إن قرقر وسيد عن كه الله يحبنا كترسن حفيز كرئيس الوزراء وهاي شجن إنه كور قليه هل كان شركة كدعية هدي عاد كسوق يبجلس وأنا كسوق يبجشة وعاد إن كارنت الجل مذوقاتها كارنت قرنك وحد ولم تهاي دولة جبل ديرة ما تشرتوا السبب إن عاد مر والبا أما حل والبا عاد أورنو قطه إن محامكو إلى هدايته مد كأضيينتا إن حصدها مقال هذا مقدشو وهدنا يعني إنا عكلا وأركيو مركا إن لمد نقو أما حق مر أما ما مولادا لمد نقو تاسي أيان كسو كوبي كرا مركا محمد حسين الروب أن أحمد عبد الكريم قرقر وحا وقالن كيدن بيه مانتا عسومات وديني حبناها مدوغا مشرحين تا وكدل بدي عشا الشرف وقصمين أيو إنا كسو قيب قلان ولغو تشيح تشيحو أرنتا إن سيدا حق رسمي أن كهلي مذوق مشرحين تقاشان كأيه ضرورين وحنا أي كت المامن إنانو أهين يعني محام كوريا هدايته مسؤول مدن إنو كهدلو أرنتا مسؤول كلي سيدا سيد رادد أذيقا وحي قل مذوق أرمي هيدا أيان كالا هدلينا لكن وحي كوسابسان أرمها إن قرنكا إن واحد ولمد تهاي ما ملذة كله إسوماليين لمد إن هذا لمد نقطة ما ملذة وعاد سجود يدينك أو ما مل جبلادية إسوماليا أو دنا عاد إن موقف مدايسا كقادتان إيو إن عاد لنا عكر كسر صفته لبدا واحد كده حيا ملء يعني مركا ما تشرتو دور لحد هذينا أو أديق أو شخصية أنك أقبلينه حبناها ديدي كهر يمد waxaan la ugu sheegay inta badan midowga musharaxiinta oo hoggaaminayo in madaxweynaha hore ee Soomaaliya mudane Hassan Sheikh Mahamud in madaxweyne Hassan Sheikh Mahamud iyo xubnaha kale ee ka tirsan midowga musharaxiintu waxa ay sidoo kale in sheegeen inaan la joogin waqtigan waqtigii in la isku in maaragtay خيانة إيو نجرت إيو إلا سكوك قاضي لها لكن وحي وذا هذا لا وحي إن مارك تايتو وح إسوي دين عدة أي خصيصو إيه مسؤول كا أمبان كلاها لنا تاسي أو إن أنا يتشيرين عد يعني كسعوتا إن لنا وأن هين عد الرسمي قاهيد إن أنا كلاها لنا إن أرمها التاقن أما حسد التاقن مارك اللقي مادو إن لبدا سي قول درو إن وها أقول لكم يا أحمد عبد الكريم قرقر حبنا كله أو كتر سن مذا وجا مشرحين تا أو شريف شيخ أحمد وكم دياي إن كواسي أو أي كوا ذا هذلين قابك لود تشين لها إن حصدة إيوه حصردة إن أمه قتم مربى مركا كدم بيسا إن أي سيد ركيسو إن ودلالة إلى يهدا إن صعدة إن مرتالين أي كم ديهن sidoo kale waxa jira iyaguna dadaalo dhinacyo badan leh wajiyo beeleed leh oo ka socda ee magaalada Muqdisho qaar kood siyaasiyiin baa wada beela ka socda oo ma doonayo hadda inaan dhaho beelhebel ayaa beelhebel u tageysa iyo beelhebel baa sidan wada ee sidoo kale abaabulka socda ayaa waxa u yahay mid waji beeleed leh marka beelahu iyaguna dhinacooda ayaa ay xusul duub ka wadaan waxa ugu badan ee ay wadaan إن وقابك لغو حاسلين كرو أرينتا وحاد مودا مركا إن دادالة تردى بدن سعودا إيو وليبا إسكود دايادا لدون إيو إلا إيهادا دادكا وداهي أما دادكا دون إيا إن أرينتا نحال لغا قارو قابك أي أوة شهيان إيو عدا أي وكيلك كيهين إنان أي عدين مركا لدون إيو إن ودا حاجود لغارو marka la doonayo in la wada hadlo marka la doonayo xisad taagan in xal laga gaaro waa inay cadahay ujeedada iyo wajiga ay leedahay wada hadalkaasi iyo
إن عدة صعوتها عدة أي وكيلك كتهاي ما أمسني أما إمام وقت هذا إن ماركتها إن فرماشو يروب لي أي أكل الدبقادان دد يوكله sababtoo ah iyaga darisa waxa isku qoomaan iyaga og hadii aan iyaga dhexdooda ay khilaafku u ka yimid waxay ku haboon tahay isla iyagu ma aha yani labadooda kaliya ma aha in isla labadooda kuwa ku kala hareereysan in ay hoggaan ka qabtaan oo ay ka shaqeeyaan sidii la isugu soo dhawaan lahaa xisadda loo dajin lahaa xaalad awurka meesha looga saari lahaa gafku cidii uu ka yimid garawsha ay u bixin lahayd إن السياسة دا يهو جامنتا ما أنت إن واحد مودا إن ضد بدن أي كله لحنا يعني حقيقة يا واقع عدبتا دلك الدستور بولي هاي النظام بولي هاي وإن السجل لو صعد مثل حد يو واحد معنا بدن لهين ما شقينا يعني دلك الدستور كأولي هاي وإن ما ذحد أهو جانسنتو وإن قف كم ذحوينها أي وقاتو يعني رول كأولي هاي هو جامنتا دلك haddii time kisi oo ka dhacay oo uu yahay qof aan maareeytay to xilligiisii dhamaaday waa inuu ku faylaa madaxdi hore reisul wasaaruhu waa inuu noqdaa reisul wasaarihi xukuumadda xilgaarsiinta oo shaqooyinka kooban ee maareeytay ee shaqo maalmeedyada ah ee uu maamulidooda leeyahay waa inuu ku ekaado ciidamada iyo heedaha kala duwan ee dawladdu iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee dawligu waa inay u shaqeeyaan qaabka sharciyan ay tahay in maareeytaytu ay u shaqeeyaan iyaga oo ku shaqeynaya weyga ama dariiqa uu siiyay dastuurka dalku waxaad moodaa marka inta laga gudbay xalkii meel uuna jirin haddana in laga raadinayo xal yacni dalku dastuur buu leeyahay waxa ummadda isu keenay ee dowladnimada lagu إن يهي لغو شيغي يو ندام كدوليغا كما إيمانين إن مارك تايتو يا رير هبلا يا صاحبا يا المادير يا كان كما إيمانين وحي كتمد دادال دير أو سلوغة ديغي هشيس بلشو هشيس كبلشو دونا ودستور كاويان هاد دي كال لغة تلابا وحوالي بويها لابا يان وحالا يا مركانو دستور كدل كالونو ما حما إن وحلا دهده هذه لكن هذه لا دهده هذه أول ليس وافقه هذا ندربه ولا كلبودي صابته دستور لغو ما شقينا يو نظام كي الدولة جاها دستور كي ويا لين لغو ما شقينا يو إقف ولا بقى أركتديسة هي سجد دونستيسة أي دستور وها ربيتان كيسة أيو كوش شقينا يا وها أو ما ملايا وها أو كم ملايا وأن عيب كيسة هي تعال كيسة تانا ضل يضد لغو ما هجامين كرو لغو ما نهرجلين كرو نظام دورشو oo si cadaalada oo hufan u dhaco waxaan leeyahay marka in farmaajo ama ha joogo ama ha baxo ama ha ku hoydo filada ama ha ka tago in taasi waa mid Soomaali oo dhan u taala laakiin waa in dastuurka lagu dhaqmo oo farmaajo haddu joogayna ay ka soo baxdo ummada Soomaaliyeed wakiiladooda maanta baarlamaan rasmi ah oo dhameystiran ma jiro waa inay ka soo baxdaa hoggaamiyayaasha in executive ka ee maareeytaayto maanta shaqeynaya ee sharciiga ah kuwaasina waa nimanka lagu magacaabo maamul goboleedyada weeyaan iyo xukuumadda xilgaarsiinta waa inay kuwaasi qaataan go'aan oo ay dhahaan inta hasii joogo sidaa ayaa maaragtay yaan kulli anigu arkaa meel kasta oo joogtaan baa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda mar kale ayaan idin leeyahay habeenku ay idin wacnaado warbixintaasi kooban iyo waliba tusaalaha ama aragtida yar ee aan raacsaday إن وحن شعلها إنت إن أنكسو كوبا وأنا سود وين إن وحكست أو دلالة يو ولبا إسكو ضيذا اللي دون يو حصدا إن لجو قبوتيو ما هين إن دون إنه دبعة كده على مجال هذا مقدشو ما هين إن ليرجل إنه ما هين إن مر نا إن سود وين إنه إنه ديك داتو وح أن دون إنه هو ولا تنم وذا نولان شو يو استحقلين يو إن أمدو أي نقطه أمد الكذا يدول النمذ هذا أسمن أو كتلاها هي iya kallo talinaya hiba ay noqdaan kuwa dastuurka dalka u siman kan talinaya ee masuulka ahina uu og yahay waxa lagu leeyahay iyo waajibka saaran kallo talinayana sidoo kale uu ogaado waxa uu xaq u leeyahay ama xuquuqda u leeyahay iyo waajibka lagu leeyahay balse ay sa arintu noqonin jaantaar rugan hadii geel aarankiisu durduriyana waxaan jeedaa curadiisu durdurisa aarankiisi maxaa laga filayaa
madaxdi haday durduriso arankii waa ku daayay tan iyo isarag maqal dambe fi amaanillaah.